kulanti waxaanu wanaagsan saaxiibadeena ku xiran channelkeena soo dhawaada maanta waxaanu ka hadlaynaa muuqaalkeena ku saabsan yahay waa 12 shirkadood ee ugu shaqaalaha badan adduunka qiimeyntii ku dambeeyay ee la sameeyay ayaa lagu ogaaday 12 inay yihiin 12 shirkadood ee ugu shaqaalaha badan dunida intan muuqaalkeena gudan gelin waxaan ka codsanayaa fadlan hadaan nagu cusub tahay inaad subscribe ino saartid channelka sidoo kale muuqaalkan aad like saartid tobankani waa 12 shirkadood ee ugu shaqaalaha badan adduunka kaalinta koowaad waxaa ku jira kambaniga laga leeyahay dalka Mareykanka ee loo yaqaan Walmart shaqaalaysu waxay gaarayaan 2,100,000 qofood kaalinta labaad waxaa ku jirta Amazon oo ah kambani sidoo kale laga leeyahay dalka Mareykanka waxay shaqaalaysu gaarayaan 1,100,000 qofood kaalinta saddexaad waxaa ku jirta kambaniga loo yaqaan Foxconn waxaana ka shaqeeya 826,600 qofood kaalinta sanaad ama kaalinta afraad waxaa ku jirta kambaniga laga leeyahay dalka Ireland ee loo yaqaan Accenture waxaa ay shaqaalaysu gaarayaan 733,000 qofood kaalinta sanaad waxaa ku jira kambaniga laga leeyahay dalka Germany oo loo yaqaan Volkswagen waxaana ay shaqaalaysu gaarayaan 600,000 qofood kambaniga sanaad ama lixaad waa Tata waxaa laga leeyahay dalka India shaqaalaysu waxay gaarayaan 614,795 qofood kaalinta todobaad waxaa ku jirta Dutch Post oo ah kambaniga sidoo kale laga leeyahay dalka Germany shaqaalaysu waxay gaarayaan 589,184 qofood kaalinta siddeedaad waxaa ku jira kambaniga laga leeyahay dalka China ee loo yaqaan BYD shaqaalaysu waxay gaarayaan 577,000 qofood kaalinta sagaalaad waxaa ku jira kambaniga laga leeyahay Ingiriiska ee loo yaqaan Compass Group shaqaalaysu waxay gaarayaan 550,000 qofood kaalinta tobanaadna waxaa ku jira kambaniga laga leeyahay Ingiriiska ee loo yaqaan UPS shaqaalaysu waxay gaarayaan 500,000 qofood haddaan u nimaano shirkadaha Soomaalidu waa tiya shirkadda haysata shaqaalaha ugu badan fadlan aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga.